dowladda federaalka Ethiopia ayaa shaaca ka qaaday inay wato qorshe lagu dhisayo jid cusub oo dhinaca tareenada kaas oo dalkeeda ku xiraya magaalooyinka Berbera ee Soomaaliland Lamu Kenya iyo waliba Casab oo ku taala dalka Eritrea warkan oo lagu baahiyay wargeyska The Reporter oo ka soo baxay dalka Ethiopia ayaa intaas ku daraya in wakaaladda waddankaasi u qaabilsan arrimaha tareenadu ay gudagashay hindisaha qorshaha ay ku doonayseen la dhiso dhismayaasha wadooyinkaasi cusub ee ku xiraya magaalada xeebeedyada Berbera, Lamu iyo Casab. Arrintan ayaa ka mid ah qorshayaasha ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed Cali uu waday saddexdii sano ee ugu dambeysay, taas oo ku doonayo inuu dalkiisa ugu helo deegaan cusub oo ay wax kala soo degaan. Sida ay warbixintu sheegtay, ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayaa heshiisyada arrinta khuseeya la saxeexday madaxda wadamada dariska la Ethiopia Bihaylo Sentayaho, agaasime ku xigeenka hay'adda tareenada Ethiopia ayaa sheegay in ururinta xogaha hordhaca ah ee arrintan hadda laga hirgeliyay Ethiopia gudaheeda isla markaana ay rajo weyn ka qabaan in wadamada dariska ah inay dhankooda ka soo dhameystiraan. Dowladda Ethiopia ayaa sheegtay in kharashaadka mashruucan ku baxay gaar ahaan wadada tareenka isku xidheysa Ethiopia iyo Eritrea ay u dhameystiran tahay, iyagoo caawimaad ka helaya wadamada Talyaaniga, Faransiiska iyo Bangiga Horumarinta Afrika. Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda gaadiidka ee dalka Ethiopia sheegtay qorshe ay ku rabto in la dhagax dhigo wadooyin tareen oo cusub muddada 10 sano ee soo socda. Tan ayaa waxay tilmaamaysaa in baahida dadka 100 milyan ka badan ee dalka Ethiopia ay xukuumadoodu u doonayso inay weheshada kada ay wax kala soo deganaan si ay u daboosho baahidooda.